السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أتمنى السلام يا دمانتين با ميل كستا يمنو با شوكتان با وانا كالتونا إيه ما انتو حدوني ما سلشير هل كان ديكس وكد بيا من لقيب صدوداتين مدد الصومالية دي قحران إيه وحدوني ما انتو يان لقيب صدو عذر كلا يرادو قبيالتا قبيالتا وحن لا يرادو وعذر إنه يرادو وعذر إنه راقي وعذر لفي راعي وعذر ديكي راعي وعذر si kastaba hadaynu niri oo si kastaba aynu uga fakarnay oo si kastaba hadalnay waa cudur aynu raabi kara laanahay ee marka waxaan mataqaanay aan la yaabay oo aan aad iyo aad u la yaabay aan waxa jira dad far badan oo mataqaanay Soomaaliya oo ka dhigtay qabyaaladii in mataqaanay wax la isku shaambadeeyo oo la isku caayo ka dhigtay ee qof walba oo Soomaaliya uu ogeeyay inuu qabyaaladaystay yahay qof walba uu ogeeyay in qabyaaladu ku weyntahay way dhiiggaagii iyo lafahaagii iyo ayay ku jirtaa waxaan waa waxaad ku soo barbaartay ka awow ka awow ka awow waa waxaad ku soo barbaartay maaha waxaad maalin keliya aad mataqaana aad kaga tegaysid maaha hadda wax la yaab mataqaana qabyaaladu waxaan ka dhiganay shambad baan ka dhiganay laysla daba socdo markaas wax la leeyahay in mataqaana kuwaasi waa qabiilistayaal hayaa hal camaaray waaweyn ba intay soo taagan shaashada maxay tii qaar kale ku cambaarinayo kule qabiil weeyaan qabyaalad weeyaan qabyaalad ayaa halkaa taala waxaas waa qabyaal waa sidan weeyaan waa kan weeyaan kan hadlaya laftigiisa ee shaashada soo taagan ee la qabyaalad weeyaan laftigiisa ayaa ilaa tin iyo cidhib haddaad u fiirsatid wada qabyaalad socota saacad uu dhaqaaqo waaba qabyaalad socota weeyaan wax kalena uma qaylinayo qabyaaladu laftigiisa u qaylinaya kaa kale qabyaalad buu cambaarinay haddaba anuu nafteedan ka soo qaadayaa aniga nafteeda anaa iska soo qaaday nafteeda iska soo qaaday haddii lagu yiraahdo qabyaalad ma taqaana qabyaaladaystad baad haddii lagu yiraahdo haa waan qaanaa qabyaalad qabyaaladaystadna waan haya haa yes waayo de waa la ibaray waay adaa ibaray oo adaa ibaray oo adaa ibaray qabyaalada iban haddaan necebahay oo aan ka hadlo oo aan diido oo aan jirdiido soodigan maalin walba maahay hor wada iga dhigay mataqaana wax hayeysiin la hayeysiin maama bay hor dhigay maalin walba qabyaalad baa lagu shaambadiyey qabyaalad buu sameeyey waa qabyaalista israacay qabiil bay isku raaceen marka yes qabiil waan aqaanaa qabyaalista maa laakiinse mid baan sameeyey taan sameynaya waxa weeyaan gacantayda iyo afkayga ayaan ka yareynayay inaan qabyaalad aan ka soo saaro qof kalena inaan ula tagoon qabyaalad ku shaambadayaan dhado waa qabiilisti oo waay markaan shaambada qofka kale ula tagayaan ku shaambadayna leeyahay waa qabiilisti horta anigu marka ugu horeysa ma iska fikiro anigu dib ma isu eego ma idhi horta adiga qabyaaladu ma kaa dhantahay adiga qabyaaladu ma kaa marantahay adigu qof saafiya ma tahay waayo waxaan arkaa inta ay afkayga kasoo baxaysa qabyaalad ee aan qof kale qabyaalad ku cambaaraynayo inay aniga iga buuxdo aniga iga soo muuxayso oo aan anigu xanuunsanayo xanuunkii aniga igu jiray aan kaa la doonanayaan duniyan aan kaa ku shaambadayo ayaanaan ku qabaaruntii taasaana aaminsanahay waxaan hadaba idin leeyahay in kula talinaya ummadda soomaaliya dunidii baa ka hadheen adduunyadii oo dhan baa ka hadheen qabiil baa isku xasuuqdeen qabiil baa dalkiinni ku dumseen qabiil baa weli alaankaa isku xasuuqisan qabiil baa weli alaankaa isla daba socdaan waa isku shaambadaynaysaan haddaa islan horumar yar sameeya oo xisbiya furta oo dimuqraadiyad sameeya oo dalkiina dhis haddaa istraadaan waa idinkan ma aha xisbiyadii yaraa furateen meesha lasoo fadhiisateen intiiba ku shaambadeeyey qabyaal wa xisbi dhan oo furateen oo qaran oo magac sita ayaa waxa la daba socotaan shaambadii qabyaalada la daba socotaan waa xisbi qabiil waa xisbi qabyaalad waa xisbi qabyaalad waa xisbi qabiil walaa ilaaha illallah muxamadu rasuulullah war miya waalintii musuxba idin dhima yes waa xisbi qabiil haddaa yaa furtay ma jibin baa furtay kuwan furtay xisbiga wataay hor fadhiya haddaa yes qabiil bay ka yimaadeen adiguna qabiil baad ka timi ma waxaad leedahay anigu qabiil kama marni maa leedahay ma kaa xisbiga aad hor fadhiday adigu aad u doodaysid waxaad leedahay qabiil kama maqna waad leedahay ma taasaad aniga maanta iga dhaadhicinaysa haddaba mid baan anigu idin farayaa idin leeyahay qabyaaladana isla daba socotaana isku shaambadaynaysaana isla daba socotaan iska daaye afkiina ka yareeya gacantiina ka yareeya qoraalkiina ka yareeya si aa adunkuna mataqaanaa uga safaysmataan oo loo ilaawo ereygan qabyaaladda la yiraahdo ya iska daaye baan in leeyo iska ilaawo oo ha isku shaambadaynana yacnii shaambadan aa isla daba socotaan afar iyo labaatanka saacadooda isku dhufanaysaan ya
waraan la qararay shambad buu la qararayaayo mid kale doonayaan shambad ku soo dhufto waa qabiilayste waa qabiilayste nimo waawin waawin bal arkaysa oo shaashada intay soo taagan saad isu leeday wax buu ku hadlay wax buu sheegay kule waa qabiyaal waa xisbi qabiyaalade waa xisbi qabiyaal loo furtay la ilaaha illa war iska daayay waxa iska daayay waxa dowlad baa la cambaareynaya wax lagu cambaareynaya qabiyaal dowladdu waa qabyaal dowladdu waa qabyaal war dowladda qabiilaha fadhiya hadda qadam xaa fadhiya mabahla fadhiya qabiilaha fadhiya oo nimanka fadhiya oo dhanaha hadda mid walba qabiil buu ka yimid oo waa qabiilada soodinkin og maa maxay indhaha isaga tuurada iska daaya haddaba shambadana isla daba socotaane aa isla daba carartaan isku shambadaynaysa mid walba oo shambadsi tala caray mid doonayan mid kale soo shambaday iyo qabiil ku dhuftooba adigii waaba shambadaysa marka ugu horreysa adiga ayaa shambada la carariya doonayaan dadka soo shambadaysa baa iska wada shambadaysa oon qabyaalad socota tell me about it waa qabi waa kee xisbiyada afroten waa xisbigee xisbiga qabyaalad ka maqan waa kee i cadeeya xisbi walba nin baa hor fadhiya xisbi walba qabiil baa hor fadhiya ilaashanaya ya waana qabiil weeyaan ma wax kale ku sheegaysaan dadaw way wax kale ku sheegaysaan haddaba isu cadeeyaan uma garanaya marka si aa qabiilka uga doodaan si aa mataqaanaa horumar u gaadhaan si aa gacmaha isu qabsataan si aa dhowey dimuqraadiyada ay tahay aa uwada shaqaysaan si ay isu jeclaataan xitaa dadkii way isjecla way isnaceen oo dadkii baa isnacasiisiyeen sida u lahaydeen ka yaaca koos waa qabiilkaasi kuwa ku yaaca waa qabiilkaas maxay ku kala duwan yihiin qabiilku maxay ku kala wanaagsan yihiin maxay ku kala wanaagsan yihiin waa qof sagaal lagu dhalay adigana sagaal baa lagugu dhalay muslim baa taysna waa muslim soomaali baa taysna waa soomaali soomaali ku hadlaya waxaana ku kala duwan tihiin isku kala eexaysanaysaane isu reexaysaane mataqaanaa kolba dhinac ugu shubmaysaane leedin waa qabiil maxaa la yahay qabiilku muxuu idin siiyaa qabiilku ma benefit bin siiya qabiilku ma lacag bin siiya qabiilku ma hospital bin geeya war qabiilku ma waddu idin hagaajo war qabiilku ma wax noola soconayo hortaada taaganba qabiilku waa ummadan wax weyaan soconaysa waa adiga waa aniga waa dadkaasoo dhan iskaashada ayaa qabiil lagu magaca markaa iska ilaawa baan idin leeyahay qabiilkan ay isdaba wadaan iyo shaambadan ay isla daba cararaysaan iska daaya ka yareeya afkiina ka yareeya gacantiinan aa mar walba ku qoraysaan waa qabyaalada idinkaga dhegtay iska daayaniyo qabyaaladan amar uba qorisaan leydin waa qabiilaystayaal waa qabiilaystayaal tee adiguba qabiilaystaa taa watankaaga dhigtay mar walba aad qorayso qabiilayst maaday kaa maqan tahay hadday adig kaa maqan tahay abliif hadday adig kaa maqan tahay maad qorteenba haddaad adigu aanad qabiilaysta ahayn oo qabyaaladan aanay adiga kugu jirin mabaad ma qorteenba maad soo qorteenba shaashad bintaad soo taagto qof kale kumaad cambaaraysayn waa qabiilayste I believe that because adaa xanuunsanayo oo sick oo xanuunsanayo qabyaalada ka baxda dabata wax sida xanuunka kugu jiray qof kale ku cambaaree markaa iska yareeyaan in leeyahay intaasan canaan hayga noqoto aad baan in salaamaya dhammaantii mi mar kasta imaruba aad joogtaanba khayr iyo bashbashii barwaaqo ku nagaadaan idin leeyahay.